waxaa xaflad caleema saara loo sameeyay suldaanka cusub ee beesha Ismaaciil Jibriil taasoo ka dhacday degmada Arabsiya. Warkaasi waxay noo hayaa wariyaheena Muuse Xuseen Xasan oo Alaab halkaas nooga soo warama. Waxaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Caabudla ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiilay Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan oo noqonaya suldaanka guud ee beelaha Ismaaciil Jibriir isla markaana waxaa ka soo qayb galay caleema saarka Suldaan Ismaaciil madaxda dhaqanka maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiilay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiilay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Soomaaliland ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay lana dardaarmay Suldaan Ismaaciil madaxda dhaqanka ee ka soo qayb gashay munaasabadda caleema saarka suldaanka maadaama oo yahay madashu madal dhaqan. Waxaa ka mid ah hadalladoodii Ismaaciil Jibriir ayaa lagu caleema saaray oo aad madax u tahay hawsheedana way leedahay suldaan hawsheedana way leedahay waa maanta waxaanu barnaamij la dooranayo oo madaxda qaranka oo ila Muuse Cisse Cabdi oo aanu maanta doorasho u leedahay waxaan ka dooranayaa waliya tuurba Ismaaciil Jibriir weyde. Asalaamu calaykum ay wabarakaatu salaam ka bacad waxa la wixii la oran lahaa halka waa laga yiri anagu waan u dambaynay waxa keliya loo baahay weeyaan inaynu suldaanka cusub u dhacayno marka ugu horreysa inuu ilaahay hawsha u hikmaday u fududeeyo. Marka labaad waxaynu odhanaynaa ilaahay idinka waxaanu ka qoyaynaa inaad ahaato kii nolosha aad ku soo biirtay. Intaa kadib waxaa ka mahadnaqay uguna duceeyay suldaanka mas-uuliyiinta gobolka Gabiilay iyo degmada Arabsiyo waxaana ka mid ah hadalladoodii waan u ducaynanaa suldaanka aad iyo aad baan ugu ducaynanaa maanta waa maalin ciid maalin oo marka koowaad dhammaanta suldaanka waan u ducaynanaa in ilaahay xilkan maanta loo caleema saaray uu ku astiro ee beesha Ismaaciil Jibriil aan u caleema saartay maanta iyo intayna kalena aan u caleema saarayno waa ku waan u ducaynaynaa in ilaahay xilkaa ku asturo inta caleema saartay iyo inta taageersanbana waxaan leenahay ha lagu kala galo xilkaa waa xil culus. Inta haddii aan tacdo suldaanka kale kaga baxo run ahaantii aniga iyo maayar maxamed amiin waanu isyaraqan jirinay horta waxaan ihi waa suldaanku waana gobolkeenna haddana madax dhaqameedkii gobolka idinkama muuqatee Ismaaciil Jibriil iyo wixii xaggaa uga fogan ayuuba meesha la marti qaadaya sida wax yihiin baan isnin madaxweynka gobolka Gabiilay degmada Gabiilay xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiilay suldaanka ilaahay maanta inagu simay inaynu ka soo qayb galno caleema saarkiisa Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan iyo dhammaan madaxda dhaqanka ee suldaanan role jiif caaqilada cuqaasha siyaasiinta kale aqoonyahanka haweenweynaha hablaha quruxda badan ee madasha bilan ka soo shaqeeyey kala saxaafad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qiimo leh oo aynu u dabaaldegano curashada sanadka Islaamka guud ahaan waxaan jecelnahay inaan hambalyo u dirno ummadda Islaamka meel ay joogaanba inuu ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo inuu ilaahay muslimiinta inta dhiban u gargaaro. Waa sanadkii cusbaa ee Islaamka ilaahay haynooga dhiga sanadkan sanad barwaaq sanad guul ah sanadka sanadkan ilaahay barwaaqa iyo basbas iyo barwaaqa aynu u gaarsiiyey nabadgelyada iyo barwaaqada meelaha aynu si siiyaano madaxdii dhaqanka ayaa wixii la odhan lahaaba tidhi wixii halkaa ka dhacayna ducana iskadaba maray dhalinkantay cuqaasha tahay waatay madaxanaadka kala tahay iyo aday salaaqiinta tahay salaamahay suldaan anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha degmada Arabsiga Muuse Xuseen Xasan
وأيها الضيع يوسف بن مين كان علي يوسف بن مين انت اكد وحالا قلي على مسارك سلطانك وموسى حسين حسن تيفيق عالمي غير رويل عبد الله